maaha waa niman waxaan soo xasuustaa markaan nimankan arko nimankii liibiya xilligii talyaanigu gubaysan jiray ninkii la ohan jiray asadul carab madaxda u ahaa oo jihaadka ku jireen markay beebayaasha arkaan soo socda si aysan u kicin bay lugaha iska xidhi jireen markaas minkaas qoriga koytoonaha la istaagi jiray markaas ayagoo taagan beebuu mari jiray horta niman noocaasa oo meel u dhaqaaqaan iyo meel aan rabinna sidii dhulbahantihii inay majaarteen marti u noqdaan aan rabin baa horta meeshaa jooga nimankaasi saaka jilbaha laysu aastay dhamacbaa laysu durdursiiyey kabahaa layska calashaday haddiiba allaba kuu roon yahay dee dagaal haddii lays dagaalo caana la kala shuban maye rag waa la kala sad qaadayaae mar kastana dee uyilkii weerara xaaladii waa ku xumaanaysa weerarku markaad weerar tahay markasta ada a taaga waxaa kugu yar soo gaaraya waa inaad xiiqaysid qof markaan taagnaha aanadna soo ordaysid waxa ugu yar waa inaad xiiqdid keliya maadaama waxba ku gaarin ataa waa xiiqaysa waa haraadaysa laakiin wiilkaa meesha fadhiyo buraashadiis inta agdhigtay godka qotay oo nabta kusoo hayo de si loo garhelo looga macnaha sadqaado saaka dagaal culus baa dhacay dagaal aada u khalaar baa dhacay laba wajahadood buu ka dhacay wajahadna waxay ahayd wajahadaas xaggaas muxuu ahaa meesha layihahdo dhanaane oo xaggaas markii xeebta wadada xeebta la soo maro dadka meesha kale yaqaan reermudugu dee qaybtood waa kala taqaanaa iidaan iyo afoni xagga laga soo baxo meesha layihahdo maxaa lugud miyaa loo jiro lugud iyo xeebta gaani iyo lagas dhinaca lasoo aado midna xaggaas jidhaayo midna waa middaan soko xaggaan gaalkacyada soo xogto tawfiiq iyo lagaga soo baxo iyo haddii aa laku roonyahay maxaa ceel buhiyo haddii aa laku roonyahay haddii aa laku roonyahay afar waaqayo saa usiiba doxagol xeebtana waa kaga soo dhufteen xaggan waa kaga soo dhufteen nimankaana waa isqeybiyeen saaga kalaha laysku laabay waa lays calashaday nimankaa dirtaa waxaa ka dhintay sidaan xogta ku hayo 14 nin labaatameeyo dhaawaca oo jariiban la geeyena waa jiraan oo baalkiya nimankan kale dhibashada sida la ii sheegay nin aan saaxiibnahay oo aadna iskugu dheernahay ama maqlayo shiina cali ciisey rag aan saaxiibnahay ku jiray saraakiisha ciidanka watay saacadaha ragga haddaan la xiriir la sameeyey dhaawac tiro badan iyo dhimasho tiro badan intaba waa ii sheegeen waxay ii sheegeen ilaa iyo 38 meelahaas dhimashadu inay tahay dhankan waxay kaloo ii sheegeen haddii aa lakuri waa inta hadda macnaha intay malaynayaan dadka xataa badanaa meydka waa kasoo tageen laakiin marka hadda 11 meelahaas meyd inay wataan bay ii sheegeen rag badan laa ka maqan yihiin ragga ayagu wixii ka maqan dhimashay tirinayaan wixii ka maqan dhimashay tirinayaan oo meeshu meel maaha maxaabiisaan isu qabsada maaha waa la isleebsiiyey qofka xataa gacanta haduu taago saan filayo marka raggaasi 40 ka maqan tahay bay sheegeen 11 ay haystaan oo dhaawaca meydka wataan dhaawacuna 67 bay ii sheegeen oo isbitaalkii barax loo soo wado taa daa ka soo gudo marka waxaan arkay dhalinyaro habar gidir ah oo social media isticmaala oo ku haya majaarteen baana lahayay majaarteen habar gidire horta habar gidirna kukala maqantihin uma malayn mayo inaa habargir kukala maqantihin hadda nimankaa dirtaa weligiina waa isleynaysee aniga iyo adigana anoo majaarteen iyo adoo sacadana colaadayada inaad xiiso u qabtid u malayn mahayo dee dad isbaranaya ma nihin dad isbaranaya ma nihin midda kale waa asab halkaa midugta inta wada degtaa waa istaqaanaayo waa isgaarin naqaanaayo waa isqori naqaanaayo qoriga soo dhacaya qorigii in hebel weeyaa la leeyahay dhawaqiisaa la yaqaanaayo gaari halkaa maraya magacyaa u kala baxsanaayo gaarigaaga waa qaanaayo kayga waa taqaanaayo inaa ugu soo gelgelatid horta waxay kuu tahay horta liidnimada iyo maanta sida lagu galay oo buumahan lagala baxay bay horta caddaynaysa aniga dagaalkayga daad u baahan tahay dee walaalow gacaliyo aan u dirna iftood kuma soo daba gabado haddii aa la ku roonya cid kale lakuo maankasta waa ishelnaa bannaan baan isla helnaa waa kala sad qaadnaa wixii ilaahay noo kala qoreen kala cunnaa bannaan baana kala marnaa laakiin iskuga soo gabanno heblaaya ay diridhaya heblaaya saa ay tiriya waxaas xaashaalil anigu adaan ku dinala waa taqaanaa meesha xabadayda waa taqaanaa si macnaha meesha ku dhacdo waa taqaanaa magac baa ku qorma taadana waa aqaana laakiin dir hadday kulaysay ha noqon shabeelkii geelu inta ka jiiray geelu inta kaga duriyey maqasha iyo xoolihiisii ariga magta weydiistay ha noqon hamaran habaabinina nimani baad haysaan dir isma haysaane jifi baad haysaan hal magaalo tawfiiq baad haysaan tawfiiq waa garanka dhan tawfiiq intay la-eg tahay iyo bay-adaba waxa ku nool waa garanka dhan tawfiiq dirta degan baa ishaysaan technikadooda waa garanaysaa iyo intay haystaan xoogaa ay kaa furteen baa haystaan xoogaa ay kaa furteen baa technika u ah dhaqaalena ma haystaan
نمان ميرو اس عران هيست ماها نمان ما تم ادي العير سمري ادي برتن بن ايام او الدنيا ميل فتل قال لماها وان نمان كاس نفتودا تيها تميا او مركي غارغو غارغا اركا انت لوقت اسك خيره سو كين فاك لا سو استاغيو مركا ولالا وهي او سو غلغلن حدد حبديد او كلوش هاي فلي تفضل واسبل نصاي انا واسبل سنجرني لكن داير على سوي على على كبحي ما تيرتين بان لا يابل بان لا يا محمد انت تكلم مر محمد حمايني يا ويل باك انتي ويل كاس ويل ابتلو يا هيو ديرتاس واهر ويل ودكاس او دبيس حتى حرا خدها ودبيس نوك هاد ديرلا جوجو انا عبد عيسى هي باك باك جيره عمر محمد كاسك جيره دي انا با كو كو عمر محمد كو دبي جيره دغالدي سنيكي سالهان وانا هبل يهبل او غران ابتيالوتي با كو دبي جيره marka dawl aad tii loo yahay oo meel joogo ciidan ka tirsano nimankan Umar Maxamuud waxa uu soo qaban laakiin ay u soo gabanay walaalow xabadeeda waa taqaana gaarigeega waa taqaana magac ku qorno waa taqaana ay kugu dhacdo in jirkaaga magac ay ku qodha waa taqaana oryaan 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 as been laga sheegi yaan been laga sheegi yaa khiyaar ku soo gaban jifid dilaad saysan meel u dhaqaaqda aan lahayn aan lahayn cid ciirsato halka ku jeedaytays jihad be ku jireen ruuha iska xiree waxay taa qof allah la qof maalay waxay taagan yihiin gaariga markay arkaan bay faal gool faal ma qaan dhori toban technique bay leeyeen ilaahay sida lahaaban ku dhaartay kullaade ka furteen umar ibn maxamed gaariga gateen isku kullaade ka furteen hadda be sheegi gaariga sabab waxa ku qorna gaariga sabab laga furtay magac waxa ku qorna baawrta marka laga furtay dilagu laayay maanta aniga dab hayso oran hana aniga ay ugu miciyay leesanina aniga ay ugu soo meel meelina waxaan maqal jiray habar habar gusku jira waxay ku hadashaa waa rowrow maama Soomaaliyeed ba habar gusku jiro waxay ku hadashaa waa rowrow marka rowrow deegade rowrow deegade daayrow rowrow deegade habar gidiray rowrow deegade ay cifiir ba saysan ilaahay wuxuu idin kala siyaad helaysan umma in ma yeeyo kuwa gurmad iga baahan inay yihiin xalay oo arkaysan shaqo iyo anoo butlan cambaareynayo inoo butlan ba ka tirsan yihiin anoo butlan cambaareynaya anoo ciidanka butlan iyo arkaysan ayagoo هذا شريعة بقال جريسي لغاك قرية والله هذا هالقاري هالقاري والله سوسي هذه مقر هالقاري إنه سوي معن سوسي هذه أنا يعديني أنا إذا عديني يعطيك حكرنا يقح حقوق السنة متشلو هالقاري ومشرتين لي ياك كمتشلو هالكاوي بابور طيب وكو حسن شريعة حسن شريعة بقال بدي غلاك قرية حسن شريعة بقال لي جريسي بدي غلاك قرية دولة ما بقى بدرام أنا كان باهستو ما بقى أنا كان حقا ما بكرت على ريعة ريعة على ما تصو حقا ما تشتزام بمنوكتي حقا ما تنسيه. مركب واحد لا. ساعة لو. يهبر جدري. هبر جوز كتشرة واحد كوها سوار هو هو. هو هو إنك داعي. هذا الحبض ضيع ذوق روشين. فلي تفضل. أنا بلمية. هل ماشي يلا ماشي واحد حنا ما وزقناهنا. ماشي يلا ماشي حنا ما. ما يسبل من صار يري ترني. يارت يار دربي يارنا. يار واحد يارنا. أدي أد ونكسن. البرنامج كشر قريه وجرسي هبر جدير. جرسي. in marka loo hadlo sidii habar gus ku jiraa wax ku hadashaa waraa raw oo hadba lagu soo gagbado ayaa ma jeerteen baan ilaayay waxa noqonaysa nik shabeelki maqasho ay macnaha geelo geelo maqasho ka laayay oo aliga magta weydiisan noqonaysa marka maanta dir baa isaga dir maaha jifiir baa taaysan oo aad jifiir oo dir liya isaysa dir macnaha jifi kamida isaysa ayaga saa ku galay maanta macawista ka furtay afartan bay ka dhigeen meedkaaga gacanta ku hayaan dhaawacay ilaahay salaam ku raatay been low aanu maahi dhaawac baan la hadlin ragga oo ragga maxaa biisa laga hayaa la hadlin la helsiinay oo la diiday laakiin wax fiidiyo iyo waxa qol ka taay la soo dirimayaani wax fiidiyo iyo waxa la dirimayaani dhaawacay baa gacanta lagu hayaa haddu si fogaayn baasha adu hadheer kaban ha garaacan deen ma ku wali yaasir jileen waliga dadu isdilaay hadda isdishin dimbale maalin kala laga yaabaa inaad sad qaadi laakiin ha oran heblaaya ay dhisay heblaaya saan ay gashay heblaaya dayalka ku jidhay hebel baad dabada ga toogtay afcaad waxa ku tirahadaan war ma jeerteen oo talbaatiina soo dhex galay waxna kala dhahad nimba waxa laga hayaa laba nimba la sidaay farax laga qaad laba jifir toogasha ka dhaxays way amal galka ay horteen si isku rifayeen inta qoriyi tirsadeen isku rifayeen bay isku daalay markaas aan mid wax jar warniyo dadka wax kale oran jiray meeye dadka wax kale oran jiray meeye ilaahay ayaa kala qataa taagantiin maan hanu soo gabanina runta ka hadal hadana tiradaan hawsha gala oo na dhalxaadiya waa dhalxaadiyana tolkayaatiin ayaa waa tolkayo waas dhalnay mudug baa wada deganahay nabad ay ku fiican tahay baasho
واحنا الحادينا لكن ضفنا صور لنا احنا قال حل لنا مشارتين بان اللي ايه بلا انا الله يصي احنا قال حل لنا احنا قال حل لنا انا حبض اذا وقرنا انسان اذا كنتينا وقرنا لنا هديها لكل رؤية هي قف قصة أمريكا أمريكا يعني أمريكا شو حبدين سمعك يقول لها هاي بابور تعال قرنا يا نوع قرصاص تعال قرنا يا قف قصة غرق وتعال قرنا إنسان واستغنان فالكا فالكا هديها لكل رؤية نوعك هدريد كبس سلكته فالكول يا دبابة رهق نم علي هديها لكل يا فرجرة يا لغيرة واستغنان هنقول سوق قبرنا ولي جيني سامع ما أنت في ودر الله استرسا إن كل شيء جاني إن عادتك دو حتو كسم إنسان ما هي دو حتو إن عود قاري habar aan alaaya wada toyo gaari hadii ala ku rooyahay basa oo saban lagu dhufto bal kaam lagu biya raaciyay waxa waa taqaana laakiin markii foodal la istaro fool adag malihidi fool adag malihidi waa kacda waa kacda waa booda waa taqaana dayax markii foodal sanu waa taqaana suu inta istaaga 6 km inta istaaga dar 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 la hoos yaa taqaana mar ma oriya oriya noo ka dhisu ma haysta dulka chief chiefa suu noo qof dulka chiefa lagu marido baabuur ba korso toogta waa soo aadaysan oo maanaysan halkaas in gabadha calaamadeen inta adeer la guray faal faal guray inta in la fariistaa marka si jeestaan dawada digli marka si jeestaan dawada digli marka aan orodka ma deysa orodka hore kala daaye orodka hore iyo ararka dama kala reeba runtaa ii sheegayaan waaw reer in dhaf is oran todobari nabad kuma qadaysan todobari nabad kuma qadaysan saacadu alaa calka ad meelaha ku soo qoraysan marka rag waa dagaalada jiray waxa ta rageed waa la islaayaa waxa ta rageed qoriga nin baa loo sameeyo waxa ta rageed dilna nin baa loo sameeyo waxa ta rageed calaa calka naga daay walaanagu idaman taaban idaman aanu lahayn ilaahay wax laayay dirba idin laysay marka dir faalka direed iyo futada ma aha saacad waa is yaqaanaane adeer riyaal naga daay calaa calka oo dafana soo oranina haddii xabadeed ku leeyna balansado game hal game iyo hal match iyo waxno balami ayaar derbi aan samaysan waxaan si jirnaa aan gal xayaan wada joognaa anaga idinkii hadii aan la kuroya ilaayo badbud iyo ilaayo waxaan wada joognaa qorqore bas aad daadsanay aan oo wadaag baanahay geel ilaa Soomaal daaqay laakiin yaan dublays oran yaan khiyaali la saadcin yaan facebook yaan laga cabaadi facebook yaan laga cabaadi orodka hore iyo kala daaya orodka soo ordaysa iyo ararka dambe kala daay kala daay haajaragma haajaragma alaalku haajaragma ninku waa duula waan jaba haajaragma laakiin maanta aan wixii dhacay in ku digto ma macnaheedu waa soo farisana meesha ina ka tacsiyeeyo xogaa warbixinana in siyaan meesha dagaal fool xun ma ka dhacay dagaal khareer ma ka dhacay dhulkabaha la soo dulmaray kabaha la calaashay sidii hilib cadiineed hadii alla ku rooyay 4tan ba tolkay saacad kaga tagay meesha hadii alla ku rooyay nimanka dareedna afar iyo toban baa xogta ku haya dhaawacu boqolku madaxa sii gelinaya dhankan dirta dhankan muxuu ahaa sacadka nimankaas 20 baa dhaawac ka ah marka weliga waa haajar rag hadii la isdagaalo dhimasho waa imaanaysa dhaawacan waa imaanaya hubna waa la kala xaganaya waa la kala xaganaya baabuur nool nool oo qurux badan oo halowsaaran yahay baa la kala furanaya qoryo gudgudan baa la kala dafaya laakiin alaacalkumeeka daahir iyo waxaan leeyahay habiqlaysa group waxaan leeyahay alaacalka naga daaya ragu waa kala adkaada dhib male laakiin yaan calaacalin facebook laga calaacay dir baad islayseen cid kale ismiina arag dir baad is aragteen cid kale waliina is arag aan ku dhaaranay caawo bil aan ku dhaaranay waana ogtihiin de waxa hadal maarin waxa ay la tahay hadalka wuxuu ka yahay maarin waa hadalka wuxuu ka yahay xoqosho meedka meesha ka daadsan si sharaf leh xurmo leh tulmo leh way dhig ka dhawr kaalay nimankan waxaan kala dhaho meedkayga aan ka gurtay meesha meedka aan ka gurtay iyo dhaawacayga wixii dhaawacayga hayaan haysiyaan way dhahays way dhig ka dha waxa jarag waku qaban kara ma qaban kara dirna waa qabsan kara idinka waa laad kara tul way 70 hawiye dirba 80 oo daarood baan way 70 oday nimo iyo dhaxdhaadnimo aan u gali kara tulnimo aan u gali kara degan ahaan baan u gali kara laakiin ina ma hela soo saagta ma jirtay maana laayay habar gidiray ma hadda kala maqan dirtaan dirteeda kale dirtaan maanta ay saysan dirteeda kale salaam bay xuduud la leeyin bacad weyn ay degayeen salaam bay afran saaris salaaya waa islaaya waa kala badan dhexda kala fadhidan isma gurman kara kuwi kale halka xiraar ay jooga ayaga madax isu galisay maalin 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 maalin
dir marka haday maanta meel hadda isugu gurmata laan laayo wadooyin su dhaxmara hata macna ahaan lay jifi ba maanta qodiga ka diirtay jifi basa buma ka la baxday oo barida dhulka ku dhufatay oo wadooyin in kaaga daayay oo aad meedkaaga ka caran nabad ma qaadatid oo ilaahay ma nabad kuuma samayn oo ilaahay aan wada ceeshna kuuma samayn oo ilaahay aan nabad ku seexana kuuma samayn orodka orodkaagu waa soo orodda waa sii orodda dagaal waxa ka taqaanaa dooxato بس وضل الله قال كنت قانا وحكت قانا هبر مسكين وأدي على كورن جاي جور هبر مسكين وجور لوجو ما كنت قانا تلا لوجو عروه عيال بكان لوجو تكنت قانا لكن كبت قانا هاشرك إن فود تلا استرو الله سبحانه وتعالى هل كان سكير دعوة كبت قانا ما الله ما كان سكير يبي هذا لا بركة حبطك حكت على وسي أورديسا وسي أورديسا ما أنت النبض داس أو ياشا سيما لا تدوبري ما أنت اللي قد لنا تدوبري على عنصتا ما أنت أجبتين اللي قد له هذا وحى هو dagaalkaas dambe hadda maanta dhacay in saddex bilood oo soo socota in laga nasanayaan huba dagaal hadan ku istaago sababtu amarka nabar kugu dhaco waa laga nasta laakiin maalinta xogaha neefsi dareentid oo roobku do'o dabdabtaa lama istaago hadda waxaan hubaa dir inay saddex bilood afar bilood dambe nabad ku seexanaysan huba nabad inay ku seexanayso oo aan xaggooda soo dhuganay marka is loodid oo boogu macnaha biskooda oo dhaawacyada soo laabtaan oo xaaladda aad ii lowdid oo tacsida asbaac u dhigatid subaxaasi ordisay daf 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 adoole kuma quus qaadatay tii hore shar kuma quus qaadatay shalay maxaa kugu dhacay kuma quus qaadatay ruuxu nimanku ku iman yihiin kuma quus qaadatay godkaas oo istaagaysa mama waa waxay ahayd waxaan maqli jiray qof wax garada laba jeer god lagama wacno qof wax garada laba jeer god lagama wacno wax garad ma lihidin nabadoon ma lihidin weligii ma maqashay isa sacada ma maqashay نوشين ما مقشين دتك يسمو لا يهاي نوشين ما مقشين اسم سعده ما مقشين ما مقليسان ما تشرب موريانتا اسمو ولي ما مقشين اسم هبلي اسم هبلي ابر كثير هذا وليه نك هذا سلامان كوغاس بيليهين عيرك كوغاس بيليهين يا كو غفي لكن نوشين يا مقلي اسم سعده يا مقلي والله ما تشري بلا ما تشرب موريانك غاري قبالك سارما اسمو سيانا ودونوا asaa maanta marku qayo si ordaya hadhowna asoo dabada dhikulo imaanaya barna laga laharay ma istaaga nabada dhibta waxa noloshaha dhibta wanaaga dhiba kaaga darana isaga cilmay wado guriga caawa halkaas ku laynaysaan ama maanaha waxaas ku qabanaysaan inta ku doomar xaafad iyo hurdaya islaantii uu beekan ku qabanayo ama gaari wado iska marayo bas ama qasaysan baa lagu dhuftay beekan lagu biiray ayaa maqas لكن هذا سكور تما دا والله بالله طلع عشان يتوان دقو إن اللي ساي سنين ساي سنة ما يسان هدي حبا حبا دا نوقع كعية نوقع كعية هلا يصير بودي وادعال كده وادعال أرسبا دعال أرسبا وأكون فوق رغا علم كلامي يقانن عيديد بابري عيديد بابري كارت داس قاب كم حدين وحبرة وحبرين قاب كمركي ليلا مقدسه خد خد على بري مقدسه yunisomti waxa ku dagaal bar laa ku dagaal bar imri dad beeris qabtaan oo rag ku awood lagis qabtaan stack awood ka sii koobar ma barino ma wasan barin kartoonka uu ku ilaaw uu ku ilaaw laakiin dib isku laabtaan leey dib isku laabto karta iska bedele ama nabad qaad oo rag soo har fariist waxa badda wajiga sii la hawla wala quwwati oo ma kan idin alaaka naga daay habiq laysa guruu alaaka sadaay nabad waa macaanti nabaddu way macaan tahay nabaddu malabka ka macaan tahay laakiin markay tagto baa laga taa inay macaan tahay durab dad wax garada dhinac ka soo jeeda ay ku jiraan saleeman ku jiraan baa la war jooga war jooga saacado war jooga war jooga odayaal baa ku jiray ila odayaal saacadan waligaa maaray oo nabadoon baa jiray oo dhayax Allah uu naxariisay digsi loo jeeday digsi in nabadoon digsi la jiray of saacada waa aad qaatab asna ciidan buulaha milishiyo asan walaa ciidan buulaha waa kooxdan ka qaatulaha nabadoon dhan buulaha digsi baa jiray digsi allah uu naxariis u dhin shil gaaray ku dhintaa maayo soomaaliya jeema ku dhintaa ilaa uu naxariis nin qaali waa laakiin ninkaas waxna nabadoon jiray asaguna wuxuu wadan jiray markuu magaalada dhaxmaray wuxuu wadan jiray baan ku yiri afar gaari lix gaari wardiin jiray ciidan buulaha meel u degan oo amar siiyo markuu meel u diray markay meesha galaan oo liya nabad raadiyeen shaat ayaan duqayt marka dambal aad u joogaysan waa arkaa waxaan ku dhacay
كم أنا فرح سني لما هو بدل قرنا يا رجع كلا برنا رجع يا رجع كلا بر ما قرنا يا رجع أنت صاحب أنا هين نقول نرجع وقف في عيام متشل نرجع وقف دعم متشل كوا لبعض دعم كده أنت وقرنا يا رجع سو قرنا إنه صار عايشني وي مركز إنه علاقة كم فرح سني لكن وحن لا ومركو هوري أرد كده أرد كهوري يعرك كده مكلا داي ورجع إلى هاي الكلمة ورنا بدل قات وردك وضع نواشها يقوى ويوسن كقدري ورقفك استاه انتو سبب انتو انت انت ان عذير اسلدين بمعين مع انت وتلمت معناها تشقو تشقيسيد وكتغي نمن كان هذا ديرتا كو شغيين ورن من ميرو عران هيستما ورن من ميرو دغان هيستما ورن من ييليه سيد دول بهانت ان مغان نقودان ماها دول بهانت هي ساق تركو وعر سياسي جو دلك تاغن مغان او غرو مغان كوي كوم مغان ييليه ما مرة ما هنا أدي على كورونا هي قال كعيا يقرأوا ما كان كنوا ما تولى داس كهذا تولى داس وأنا وأنت دقمة أقول دقمة دقمة أقول معه هوني بكهذا حلا يحاره يدور قاري يدك يدك فرته يدور قاري يدك يدك فرته يفعلش هذي عيدك سنتري وهدي أسوأ ساعة أصلا ساعة أنت عيد لو قصدي أروح أبدأ سكري دي ما يستوي غير يستوي ما هلا أربو غلا نمان كاميرا كلب كيني ميساني سكر الله سكر الله روح وعايز ترى رد قاله وحي مره كع على كره رد قاله لا يكواس كعمة يا والليبيا واجي حرمة قادين السكروي هذا دعوتهم للسرد الجسدي ركض تسكح رع بسافر السنة يا كوا كل بكيني ميسان سكرتك ما أنت وحنا كنا عنا وعرت ملف ملفتي واحد ما أنت عرت ما فتدي قلك يا شيمان فتدي قل أنا جاي هيجوس حقننا ستة صباح حياتي هذا ورنا بض ورنا عيارو كارع هذا دقيقة نقوله وإحنا كارنه إيه وأوكي سليمان عيري واحد قبل يكمل كعكس خويا أنا سدقان قيل يقول هذا كين خلدن بقى أوجي حدود دينا نقارنا واحد شوي سمعنا قارنا حوالين خلدي كلا ميت كي دعو عنا كارس وقادي كلا ستوصل إيس إيس إبراهيم ستوصل واحد ترى هذا ورميت كي دعو عنا ما كنا وقادي ده وروح ترى هذا نك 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 نحكي عليه لكن هاي أورن إذا كان اللاجي يا مشارتين بين اللاجي يخري النجوم يا أنا فورنا مشارتين وحبي هنولا ما وحنا هنولا ما نواك قبطه نواك قبطه ودك في حاله ودك انت قاعد انت ودك دك واخا اون جري مايه سن سبب لا يدي شلبي انا شلبي شلبي يديك يرسل سماله ولا سعودي قال خا يبقى قباشدي قال اقبنيسي حني الله قبا قبان شيخ علي درب وودت درب ولبا كو تربنا وودت الا كونفورت درب كونفورت دغنا وودت كو امدك جوغنا وودت ما شاء الله قبصت ماشي لي هذا قال يا قبصت كل اعتبر اجيس واوي darba ha kaaga saaray ku waashay marka dadku ku xaysanaysey oo ayaga xiniyaha ka dhiganaysey oo aad irir samaalow irir samaalow irir samaalow lahayd hayo soo galan maanta anuu qabiil ahaan maanta ay 70 waxaad maanta ayuu kala duwantay ma galanayaa kiini marka nabad anahay oo aan oodo wadaagnahay oo aan isnabad gelinayno kaasa macnaa xiga laakiin laba qabiil ay seenbaatiin laba qabiil ay siban baatiin aniga anuu kan daarood ahay ama abjartaanahay waxaan maanta qabo ku raacana ma garanayo waan ku dhinto marka laakiin tolnima iyo waxay tiraahdaa war saas samee warna dhaxgal ah waxa tolnima idi laakiin haa tagtagda yeeba abqaysa group iyo hala wareegina meelaha ma jirtee maana laayay haddii aniga laynteedo kulu sahay aad garanaysaa habadeedu sumaday dhigta qana waa taqana habadeedu sumaday dhigto ka fiiri sidaa dadka meedka walakeen doonaa dhaxka be سمو دريد با كوتا حبطه كوتا لا وا سمو دريد سمدو يسا خلدبي سمدو يسا ساكي خلدبي ما انت نواد وحكه في انت ما انت مره ما انت كرا نواد قاتان ما انت كرا دكتان ما انت كرا صدح بلود دم دير وسيحان صدح بلود دم بي دير والديس والله ما حتى قفدو حتى الاركن صعبه انت نبرد اي اركيا بلاي ما صدح بلود كبعد نبرد سو بوكس سودان بيدو حتى بلاو يا خبر بوش كنت كنيسه او صلاه عشاء كنيسه بيد بركا ايمانيا واهو با والله بل في هل كايقو باب دغال مرك اوسو هوريسا دغال كان كو دمادو صدح بلود كبعد افر بلود كبعد قبانيا مرك اوسو هوريسا فيرسد عرور دكسي كفورره اما دغير كرسانيا يا اسلام توكنيسا بعد ما قلدونتا ورا بركا راس لوغا فروي انا قلدونتا اما بس اما غار ميل مري بس ما راعان نو كان كبسيبتا ديرتا بس ما راعان وا لوغيان وان قاي نسيا حبر توكنيسا انا حلا او ولبا ريرمي او حلا حلا ارغيدا كو اغ توكنيسا badar ka badka ka dhacaysa kasaal la yado inta yaano war hada ma qasdan warka inta yaano wax dhaaya wax soo dilay maanta wax soo leeyna dhahay
راي أرد كدم بق يعرق كدم كلا داي وارتال كنا واضح كلا داغا ورمودو كنا واضح بيو باعنت حرمار بيو باعنت دادكو أنو مشغول باعنا هاي دقال بديارو مني هنو وكوه يدي كدام بساينا ورانا سوتشي دينا الهانا نو يارنين حدية دقال كيك ربطانا أدرنا بلانسادة هال جيم أو دربياني قد قلينا سيادة أيها أكلو شهين لكن هاي قوصو لكن هاي قوصو هيقول نقطة شبابكي جيلو معناه مغشش كذا الدنيا أرجع مكتوب ويدي استا هيقول نقطة فطلعت كايستا فينشري يرى دربا عندك شيء عاوز نغير أي إذا كان دون طي ما أنت حديد در أي ور أهله أفر وأخذ دول له ما أنت حمان ليه لا وما دون حمان ليه لا لكن نك تولدي حنتا هاي أو حي حول كايستي لقوا ويرى ودني حرم يا إلهي وهيلني ميوس أهين مت بدر شوقة بدر دجال كي بدر ميوس أهين أو كله ميوس أهين روح كاستوحي ليهين وضل أول الأمر إليه وح كاستوحي الأمر إليه وح كاستندام بليه بين لقى مش شابو وأيس ميهين سعدي نوكل يا بالكي وأيس ميهين خاصة تهينا نبتدي حقيقة واعرنا يا وح خلدن وح ما أنت أفر ماشي يا أفر وأنت أنا في توفيق حقني واعرته وسع واحد ما أنت فتني كدا يا وياك سلام فتني كدا يا وياك وحيسني روح عاسي واحد قصده ما لمية ورنا بكرة سلامان كيو هبرج سلامان كيو موها كل بكرة هداني وس كل بدر وصل راعي سان سلامان كاسي عير كاسي عير ك عير كاسي ورس قصده بيجو إس وقاس وقاس بين كل شيء كتير بصادره وصادره كل بواسي حير كم يغنى خواني ما يغنى واسي حير واس كي موريا خواص هومي مركب حان لا يهاي إلى هاي دقائق هكلا قوتشي كوش الديران مايو إلى هاي دقائق هكلا قوتشي إلى هاي أمضى هكلا قوتشي هذا ولا شيء أولي أبتي واحد سلعين أيه إلى هاي كلا قوتشي إن ساعة وحان لا يهاي لو جرا وحان لا يهاي إن جرا وحان لا يهاي فر جرا وحان لا يهاي دوا جرا وحان لا يهاي عبد الله وحان لا يهاي هري وحان لا يهاي خيرنا على وحان لا يهاي إلى هاي واحد كذي تي سمري إما هاي كسيو واحد دعوة عن الله يدين بوقدايو ميت كنا بعد جوب كيس الله إذن سوى عروري يميت كذلك كما غانا بادي قوب كيس الله إذن كسوى عروري لكن طلبة ليهي ولا وارد شيء أبتي عداري إيدا لسوي هاي يعني ليس حاج حاجن باش ميلي ترنا يعني القرقراعين يعني الباب بحران القرقراعين ده تسيج كذا يعني لسوكعين نوان كادرتاه نبت قري كلب كين ميسان نين آن ميلو عرلي نفكر الحين إساء السوء تاجن إيه قف كستو ديرا وحا عاوة توفيق شاك وحا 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 عاوة كل معناها أميسية قولي هورتيس قد كقضانية إلهي قد كاس الواعص وروا أكتي مريحان وحكو دعي مريحان مريحان تكب هيد إنه إلهي إلهي يو حرالي واتاريخ عانا اللي يقان إلهي يو درتا أنا يقان درتا لا سمايسو إلهي يو درتا أنا يقان أنا درتا لا سمايسو حاكا قد عايدي وحي الشلكاها بياشي طوي تانجي على غفرت والله كويتون على غفرت كويتون على غفرت إلى هيدول مجمع يالو إلى هيدول مجمع يالو قف كستود درا نو نو مجمع اسمه هذا هيني بقى حكومة حلقة درت طوي يا ربي دري اللي جايست ما أنت ملاو عارم مقرن إنسان حلا لا ما أنت شو ملاو عارم مقرن إنسان سرنا ماي قرب مقرن إنسان هذا كي ما أنا يا مايا طلمي اللي دين مايا قف كستو قرب جاي هرتي سقط قضاء أنت على صباح مركي حبضك وقول عوضة قد كاسي سأقول حق نماتين دبايشة عاسي دونت قد كاسي دبايشة عاسي دونت دبايشة بقد كاسي دونت تبتي بين نغط نكس تقول قد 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 ولا استاق وقف قوة قد مكاس ويل كيبان كويري صدح يتوان شريع فريتوان شروه بيقوليها وديبتي وديبه إلا نفك لما هيا إلا هاي وحو إدمي بابا ياشي بابا بابا قارب بابا وكوي تبان انت قول عاي قبانية سما كم جوبي كويتمان لا جوبي بيبت كويتمان لا جوبي حلا على الوار بيبت كويتمان لا جوفرت حلا على الوار ساس الله قد أتصل وتاريخ أنا طب كده متشاهد يعني مركز سيا يا هاي ما أنت إله يو ما أنت ما دماغ يا أو إنه عليه تغني هاي والله بينا كل فيني كل اللي بكيري ما كان اسمك دجال الله يا غانا تشاهدني وأكتر دقيمة الله حنتا أنت كعلى رانا بتشرتني أنا مرتون وانا مرة مرة بان سيدك غيرك إنما ترتين ما تقولون أنه غضان مرة بان
ku akhri seegina la yaa marka ilaahay inta dhimatay ay kan xariisto inta dhaawacaan allah u boqadayo allah u boqadayo inta saayid la yaa anagu ilaahay umada kale qaboojiyaan la yahay ilaahay ku xaq inuu sax sacado iyo habar geeri allah idin ka dhigo kuwa ku waan qaata wixii soo mareen allah idin ka dhigo gardarrada ilaahay ma jecla ilaahay waa nacab yahay dadka faduuliyo waa nacab waa ilaahay waajibiye dagaalki badalka ma duwan waxa uu maaynaya maanta ninkii sacado meesha joogay maanta isaga waxa ka baqayaa inay dhahaan malaa'ig baa dagaalamaysay malaa'ig malaa'ig baa dhinacayda naga ordaysay oo na laysay waa soo wada haddaba jartee baana laayaa leedii laakiin kalabaad oo aad gashaan wallahi waa